Maayir ka magaalada Buurama ayaa maanta kulan kula qaatay doomiyeyaasha deegaanada ku xeeran degmada Buurama ee inta badan u badan beeraleyda iyo waliba qaar ka mid ah mulkiilayaasha beeraleyda Buurama, kuwaasi oo uu sheegay gudoomiyuhu in ujeedada kulankani maanta ay tahay sidii ay uga wada xaajoon lahaayeen bixinta cashuuraha ku waajibay beeraleyda iyo xoojinta iyo waliba ilaalinta nabadgelyada guud ahaan deegaanka. Waxaana kulankani ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo qaarkood ay sheegeen inay waqti xaadirkani u baahan yihiin in loo sameeyo hawlaha aasaasiga. Anigu maanta waxaan ku mahadnaqayaa shirka beeraleyda iyo dowladda hoose ee halkan isku yimid. Cumrigaygu waa 100 buu maraya, weli dowladda hoose iyo beeraley shir ah oo isugu timid danaha ummadda iyo danaha dalka way ku anu waxaan leeyahay bixinno wixii la xaq laynoogu leh ashuurta aan bixinno dowladda waxaan xaq ku leenahayna waanu weydiisaynaa waxoogaa lacaga waanu haynaayo dhowrkuna dhowrkaa kuma waxaan doonaynaa inaan hay-adaha aan la hoos galo ood meel uun madaxa u geliso oo balligaana loo qodo balligii hore ma qodmayo u dhow marna marka inta yar san la qaadiyo dhowrku kale yaa markaaba laakiin balliga ka yar sarreeya la qodo. Aad baan kaan ugu baahnay ummadda waddanka taalla geedahun baan uga midnahay, laakiin annagu meesha degma la qasaa horta waxa weeyaan waxaan beernahay haba yaraato horta annaga jidka uu naga go-o. Gaadhigu wuxuu maraa hadhuu dhexdiid buu maraa, dheedhiga uu kala meel kasta uu kala, hadduu qof naga bukoodo, haddii waxa weeyaan basar xumo kale ay dhacdo, haddii waxa weeyaan barkada aan u baahanno meel horta uu nooga soo tallaabayba ma jirto. Waxaan annagu dowladda hoose ka codsanaynaa horta bariishkii in waxa weeyaan iyadu dee waxa weeyaan ama dowlad ahaana ku dhisto ama hay-adaha u qayliso waa wax annaga naga itaad ku weeye annagu fadhiisanayn haddana waa wax naga xukun. Horta anigu geestaydaa 9 sano biyaan iibinaa iminka anaga biyada noo dhamay dowladna taageera kama hay ballagaydu waa ragarmugo dayrtaba lagama cabbi karantiiba biyo ma geli yuhud uun baan haynaa 9 sano kolkan horta hawluuna way kala horeeyaane urwuun ba laydhaa biyaha lagamama noolaadaba 5 daqiiqo waxa kale waa wada sahala kullu heergooda iyo dawya la mari waa wada sahala war anaga urwuunkii baan nahay dee dadkii aan cashuurtaa weydiinaa dad noolba maaha waa dad cisho walba booyeed u diyaara wixii dambe biyara ku tukoy maana wixii kale ilaa fulunfuulka ilaa siijeedka ilaa soojeedka ilaa goljanno ilaa carigarug lafteeda halka ballagu yahay biyaanna iibina warma sidaa loogu shuba waxa weeyaan waa horta biyaha beeruhu way go-een qushigooga wixii kale ee dan yahay kale qushigeyga ugu horreeya waa hunguri waa biyo waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa maanta wax kalaba noolan lahay haddana meel baan ayaga yahay waxaan se ka codsanayaa waxaan ka codsanaynaa weer biyo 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 dowladda hoose horta anigu xubinta aasha cadda la shigaya waxaana weeye dibi wixii ay taallo ummadda intaa leegla waxa weeye ilaa iyaga 100 beerood dix baa baabaysay kuna sii socota ilaa iyo caradii doobuureen oo xundhurka halkaa iska simaysa ilaa aasha caddada ballaaran baa laydhaa carada doobure xaggan dushana waxaa laga tallaabayay daw ilaa dhar wanaajiya isku xidha Buurama dawgeega cunaqabad buu wareegay kolkay goday biriishii laga tallaabayay waxaan doonaynaa dowladda hoose intii taageeraha yeelanaysa iyo indhaheedaba ha ku soo aragtaan leenahay xagga cashuurtana da diyaar baanu nahay baaban gaabiyba. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Buurama Saleebaan Xasan Xadi waxaana uu sheegay way ka dowladda ahaan waxaanu ka turjumaynaa dowladdii baanu ka turjumaynaa cidda aan halkan u fadhinaana waa idinka adeega bulshada weyn dowladdu xukuumadda maanta jirtaa bulshada way uga dhegan ugu shahay xukuumaddii hore xaqiiqda markaynu ku hadalno intaa meelood ay ataabateen iyo in ka sii badan boodi degmooyinka dhana in wax laga qabto diyaar baa loo yahay halkan aanu ugu nimi markaanu hawshan u dhaqaaqaynay in feerasha dib u baadhaynay deegaanka si fiican wax u soo bixiyay cashuurtii iyo deegaankaana si fiican wax u soo bixiyay intoo dhanba halkan aanu ka helnay desnaana maayaan cidda cashuurtii bixisay iyo cidda aanan bixin isku xaqabad noqon maayaan annaga lafsigo taasaan ku xisaabtamayna haddii la idhaahdo.
سيكاستابا اها تيكو لانكاني مانتا ايكو قاتين قدومي ياشا ديغانا داكو حيران دقمدا بورما ايهو سيما دا دقمدا بورما ايا وحا اونقونا ياكي يوغو هرية ايكاد اها دقمدا بورما تاني يا انتي لسو دورتي قولاها ديغانك دقمدا بورما محمد عبد الله دبشيد كرسان تيفي مقالة دبورما.